waxaa horta raasta mataqaana naagta waxaa ka raasta ho ka hordana ka dabeecad kulusha ma fahanta number one. aad iyo aad number two marka la fiiriyna danta aad iskula joogtiin adigii iida inaa adiga danta badantaha ma fahanta oo danta aa ku qabta adiga inay taada badantaha ma fahanta. Sax labadaas mid waxay dhalinaya mataqaanaa walaalkey hal naag bis baan rabaa inaan ku ekaado hal gabar macnaha maxaan sameeyaa maxaan my luuqa waa luuqa Idris Babe waxaa anaa kuu sheegaya ma fahanta mid hal naag inaad ku ekaatay haddaa jeceshaa waxaa horta guursanaa naag adiga horta number one kaa dabeecad adiga kaa dabeecad kulul ma fahanta adi iska dhaaf ha qaba miyuu qabin dooqa aniga aan ku xullaa ma fahanta maadaama talo farxii weydiisto ma fahanta waxaa horta raastaa mataqaanaa naagta waxaa ka raastaa ka horta inay kaa dabeecad kulushaa ma fahanta number one. aad iyo aad number two marka la fiiriyna danta aa iskula joogtiin adigii iida inaa adiga danta badantaha ma fahanta oo danta aa ku qabta adiga inay taada badantaha ma fahanta. Sax labadaas mid waxay dhalinaya mataqaanaa qofka marka gabadha marka dabeecad kulushahay horta wax walbay kaa keeni ma fahanta wax walbo dabeecad kasta oo jecleed iyo wax walbo ku dheganeed oo dhalanteed ahaa oo dhan way kaa keeni ma fahanta. Sax waatan saddexaadii ma aragtay markaa kuleeya ma aragtay yacni danta labadiin marka la fiiriyta adi ku qabta ha badnaato waxaa mataqaanaa hadda waxaa ugu yar mataqaanaa ani hadda waa baxaa dhaho kabaha ma isku toosisan kara ma fahanta yacni qof orod badanaa ma fahanta at least waxbaa laga dabada ma fahanta. Sax marka waxaa ka fiirsan mataqaanaa mataqaanaa wax walbaba ma aragtay kaasoo celinayso laakiin booska afarta naag kuu buuxin karta ma fahanti oo saaxiib kuu noqonayso walaal kuu noqonayso la taliyo kuu noqonayso quruxdaada iyo naftaada jecel wixii adig ku soo gaaro inta aanad adiga si aada ugu kululaan iyo adiga si aada ugu xanaaqin ayada kaaga karkar badan oo kaaga dhib badan ma fahanti oo aa mooddo in iyada markii adig wax kusoo gaaran ama adiga markii wax adig kugu saabsan laga hadlo aa mooddo ma iyadaa ma la qalay baa isleedahay mise adaa wax lagaa sheega qofka saas heerkaas ha ku jeclaato. Maasha allah macnaha nafta dhigo mfan marka qofka saa markay tahay oo ay karkarna tahay number one waxaa labadaas ku ku suurogalaa mataqaanaa number one iyada wax alaalay wixiisan rabinay kaa keeni mar alaal markay kaa keentana waxaa waaye adigana maxaa laa ii sheeg dantaadoo dhan ma aragtay yacni uma baahanayso qof kale uma baahanayso ma fahanta qofku dilayso oo ku nooleynaysa alla ma fahanta soomaalida saasay dhahaan. Maasha allah maasha allah waa yacni qof ma aragtay wax walbaba kaa keenaysa laakiin boos kastana iyadana kuu gelayso oo maaragtay adiga ma dhibtoonaysid ma yacni ma hungoobaysid ma fahanta sideeda banaanbo boos kasta waa lagu buuxinaa adigana naag naag iyo howlahaasoo dhan iyo waa ka imaanay mfant. Maasha allah maasha allah ilaahow saan naga dhigo abaay soomaalida maaragtadka waxa waaye nolosheen nolol fudud umaleen mfant aad iyo aad aad iyo aad taasaan beenhasano oo dhalatay oo dhammaad dadka waxaan ahay hasan oo dhan dabeecadooda la isbarinaya anaa mfant dagaal buuq dheh